Gudoomiyaha Gobolka Togdheer Hamse Maxamed Cabdi oo ku sugan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland isla markaana qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaaladaasi waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay hadal xanaf leh oo muddooyinkii la soo dhaafay iswaydaarsanayeen mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland iyo sidoo kale dawladda hoose magaalada Burco asagoo sheegay in maanta arrinkaas ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland hadaan warbixintooda ka sii xaaladda gobolka Togdheer waqti haadirkan aan ku jiro guud ahaan xaaladda nabadgelyo gobolka aad iyo aad bay wanaagsan tahay wax dhibaato ah oo ka jira ma jiraan waa nabad qabta roobkii waa nahelay way rooban tahay raxmadda Ilaahay waa shubay yaani waxaan oran karaa maanta gobolku maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto ma garanaysaa wax problem oo ka jiraana ma jiraan waa barwaaqaysan yahay waa rooban yahay waa nimca lagu jiraa alxamdulillaah rabbil caalamiin goor dhaweyd waxaan iskaarinay wasiirka wasaaradda sportska boosmire waan ka wada hadalay wixii aanu maaragtay ka wada hadalayna runtii waxaanu ni talo ayaanu dib isugu noqonayna haddaanu hayeen maamulkii Togdheer dowladii maayeerkii iyo dee maaragtay raggii isuduwihii wasaaradda ciyaaraha gobolkii halkaa marka runtii arrintu ka meel wanaagsan ayay noo maraysaa way yar jireen dee kolley waxay saluugeen qolada reer Burco waxay saluugeen saamiga laga siiyey ciyaaraha la qabanayo oo for example markii la yidhi Hargeysa maaragtay naadiyadeed 18 naadi baa la siinayaa Burcana hal naadi runtii arrintaa way maaragtay way qolada reer Burco way dhibsadeen laakiin wadahadal wanaagsan baa loo socda meel wanaagsan oo safkaradana u noo maray insha allah bidillahi baari waanu iska heshiidana ilaahay ka dhow 18 meel runtii wax weeyaan qaban qaabo wanaagsan iyo diyaar garow wanaagsan ayaa dee laga wadaa guddi baan u xilsaaray guddidaasa hawsha wada wuxuun baana jecelahay kulley anigoo insha allah bidillahi baari markaan gobolkii ku noqdo dadkana aan ula hadli doono guud ahaanna waxaan halkan hawada marinayaa dadweynahayga aan jecelahay gobolka Togdheer inay maaragtay si mug iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan xuska 18 mey ah maalin qaran qarankeenana ugu fadhida qiimo aad iyo aad weyn marka waxa weeyaan in degmo kasta oo ka mid a gobolka waxa weeyaan waa laga diyaar garoobay gudoomiyaashii degmooyinku way wada wadaan waad garan kartaa dee gobolka intaa baaxadiisu laagtahay iyo intaasoo degmo ay jiraan intaasoo degmoba waxa weeyaan gudoomiyaashii maaragtay ay diyaar garow ku jiraan insha allahu wax weyn oo wanaagsan oo fiican ayaa kasoo bixi doona waana waxaan la socotaa hawshaas Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa